Fadhiyara wuxuu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Fadci Ilaahay wuxuu hibo u siiyay inuu jirikaan 30 qaada afka iyo ilkahaba ku qaado isla markaana uu ku hayo muddo dheer. Taasi waxay ka mid tahay hibada Ilaahay ku manaystay adoomadiisa. Waxaan kula kulmay magaalada Hargeysa, waxaana uu ka dhawaajiyay inay ka mid tahay waxyaabaha dhacdooyinka caalamka lagu soo bandhigo qaarkood, taasoo laga helo Somaliland. Hore ma u aragtay qof jirikaan 20 litir qaad ah oo lagu daray 10 litir ilkaha ku qaadaya? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan nala wadaag oo u soo bandhig bulshada. Haddii baad haysid hibo kale uu Ilaahay ku siiyey. Jirikaanka xagga horyaala oo inagu waa arkaysiin oon ilkaha ku qaadi doono. Inaad ilaah rabtiin ba rabo.